soo dhawaada soo dhawaada soo gala soo gala soo gala tolkay macaanow soo galo sii sheer garay wixii soo galo tolkay macaanow asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat kolay danaheena wixii noo dana qaybaha anagu aan leenahay ha ahaato jabuuti ha ahaato qaybta etoobiyaan ka degno ha ahaato qaybta kale aan ka degno aan gobolka gubana markaa tolkay tolonow soo gala bal hadda wixii dhacay aan ka warana maanta wixii dhacay abaanu ka sheekeynaynaa waxayna haysta dhibaatada halkay naga haysato sida wuxuu jiraan markaa tolkay tolonow bal soo gala hadda soo gala tolkay tolonow asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat kolley baanu waxaan usoo galay arrimaha danta tolkay waxa weeye tol dibba waad ka dhageysanaysiin kolleyto waxa weeye ciisow inagu waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaae waxaan nahay dadaan cidba haysan dad la necab yahay diinkii loo tashaday baanu noqonay diinkii loo tashaday baynu noqonay habardugaa ku tashatay ee yidhi halkii laygu tashanayso ilaahaba ma joogin waxa weeyaan sad afar inan oo maxaa la yidhaahdaa beesha ciise ka mid a oo reer jabuutiya oo yaa calanka jabuuti qaatay oo dhibaato ka tawday oo yidhi raashinkaana nagu qaaligareeyey calanka jabuuti bay siteen meel bay farxaan raashinka iyo maxaa la noloshii jabuuti aan cirka nagu martay markaasina nooga jabee usoo baxeen afartii nin waa la qaado waa la xiray waayo inagu waxaan leenahay haddaan ciise nahay jeel ciise meel la yidhaah gabood lama yidhaa jeel ciise loo bixiyey jeel ciise laynagu xireeyey afartii inan ee raashinka ka hadlay eeri dhibaataan haysata raashinkii baa cirka nagu maray maxaa la yidhaa hana noo jabiyo waa la xiday oo waxaa la geeyey jeel ciise lagu xireeyey maxaa la yidhaa maxaa ka dambeeyey hadda calankii jabuutay sitaa raggaas waana afar nin maantana maxaa ka dambeeyey canfare inta ishabar wacata meeshay degtaba inta ishabar coto basas ku soo qaadeen oo arxibe iskugu yimaadeen iyo intaasoo saacadood banaanbaxaya iyagoo weliba calankii etoobi sita calankii etoobi iyagoo sita oo weliba dowladda etoobiya iyo maxaa la qaybtay ka degaan taageersan iyo jabuuti saa ula dhex ordayay mise saacadood dee yaa la hadli kara dee yaa la hadli kara dee raggii xiniyo weynaa ciise dowladda jabuuti ya waxa weeyaan waxay u xiniyo weyn tun ciise dee waxay ireetaa waa ciise waxay xidhaa waa ciise afar nin calankii jabuuti sitana jeel baa lagu xiray oo dhan raashinkaa nagu qaali noqday kuwii calanka etoobi sitana imise saacadood ba cala iyay dhex yaacayeen jabuuti imise saacadood iyay calankii etoobi iyagoo sita ay dhex yaacayeen imisaase ya ninkii kelyahaa maalintu maxaa la yidhaha ilyaas musada waa la yidhi ilaaha ha u naxariso dadka halkaa lagu laayana faashash bay la soo baxeen maantana intay banaan baxeen oy meesha doona ka mareen oy canfar waxay doonto samaysay ee iyadu darteed u daashay iyo guryahooda hodeen caaw car yaa u dhowaan kara de xinayay doonta sooma laakiin kuwa ciise waayo de waa ilaaha bay leeyin kuwa ciise dad ma leh tol ma leh waa looma ooyaan cidna uma oydo cidna ma doon doonto jeelku waa aabahood jeel ciise waa aabahood jeelka ciise loo samaystay ooli ciise keliyaas yaa loo sameeyey laakiin canfar futadee yaa ku dhici kara yaa ku dhici kara yaa u tagi kara calankii jabuuti ee dhiiga loo galay ee maxaa la yidhaa maanta ugu jiraan maxaa la yidhaha xabaal ugu jiraan raggii calankaa keenana ya meel baa lagu xooray maalina calanka somaliland baa lala dhex orda maalina calan etoobiya leelaha baa lala orda kii loo dhinta lagu dhammaadayna cid hoosu egtahay ma jirto kasitan waaba kan la xiraya de soo kan afartii qaadaba jeelka lagu xiray haddaad calanka jabuuti qaado jeelka ciise yaa ku yaalla waa soo ciisaa tahay dema waa inagu xidhan daadaad ciise tahay jawaabtaadu haddaad hadasho salaamu calaykum wax kale haddaad ku darto jeel ciise weeyaan haddii kalena canfari inay dhukan xunkuto oyna maanta inagu xukumin ciisow oo maanta waddankani wareegay oo maalinta kun jeer baan ku socon kuhaa in jabuuti waxaa lagu xidhay maxaa la yidhaha meesha dhulka canfartaa la siiyey ilaahay dhulka ciisuu etoobiya ku lahaayeen canfar baa la siiyey aan leahay tanaa ka mida de waa run waxaan sheegayna waa run dhulka canfar baa la siiyey
عيسى دولك لغو وريقي ده أنبرهك نقضة أو حنيين فولة أو جبوت هرت عدو قن هايستا كاكي عدو باج ما أنت جبوت هايستا عدو باج جبوت هايستا عيسى عدها السال لبض لغو دقو دقن عدو قا إلهي هاي نقفي دي عدو قا إسال إنقو إنقو دقن إلهي ها نقاقب تأه إندي حدك كو أغيون بحي عيسى ها عيسى جالك وين لغيو إذا كان وين المباح كمرتو وارحل دبانو محال أكو الدولة ده جبتو كتير رحل دبانو ده على كسومال لين بالأردية عرتا أيان تدويت يا الأردية أي دولة ده شو قورة ما أنت أنا على كي يتوبي غيبت عن فرتو كدكتو على كودي بالوتي أو دريقة اللولا ليه أو الهواء كعيسى مرنى وان كقول السنة دول كودي بان قادنى يا إذا كده وتجي سنة مشت كور ورقاش أنا هيسا أو دولة محال جبتو ولا شيء أفرتنينها على كجبتو ستنا شال بالجحري ساعد لمسجد إمك هذا عيسى هلا عفرتاسي ما أنت صباح ذي هذا هك عفرك صباح عيسى كصباح هرت عيسى أنت سكمت وعدم هذا طبعا نا عيسى سكي ما ده أركان مركب بوليس كي يدك الله يا مرتري أو يا عيا يا إما الله أحر حر الله لكن عفري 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 وايت الشطي ها مدحوينا ما أنت بشيء جميل مدحوينا نيجو نقول دونا وحبا يريد سقارو حار مقضي أستابا ليت وحبا إسماعيل عمرو وحبا أساسين وحا سبان سوانكو أركينا دوكا يجينا دوريج سوانكو أركينا مركو هربان قيبتو يتوبي كووريج سي عنفروان وقيل إيما كانت شبوتينا كووريج سي عنفروان أقنهي حدانا عنفر لقووريج ما أنت كو يتوبي لقم الله هبكا شبوتي كو يتوبي يتوبي لقم الله ما أنت أنا يتوبينا لما كانت شبوتي waxa soo dhab waxa ka dambeysa dawladda ismaaciil umar hoggaamiyo iyo anaga 12 odayna ugu jira ilaahay iimaanka ka qaaday kuwaas halkaan dhig ha tolkoodu xiniyo weyn had imika mar hore la kan ilaa maratari baa la kale hadii afar ciisisku ima lahayd ilaa maratari baa la kale laakiin da afar ya ku dhaca ar ar ya ku dhaca ciidamada ninka u saray waa canfari ninka baarlamaanka u fadhi waa canfari raisul wasaaruhu waa canfari wasiirka arrimaha dawladda waa canfari chaandana maarigu waa canfari dayad la hadlaysa ciiso muxuu haysta عيسى عيد لما رمو فديا عيد لما رم يو فديا أو والا معمولا أو وحيس موديا إلا يتلكو تلا تلقاكو مطاليو رقا يسوار يا ميلولبا كل يتوبي كوكو لينيا كل يتوبي كوكو هنجابي عالان كي إلا دحي روريا رقا سا ودك حكومة حالا سكو قريني عفر با ودك لقو ريجي عيسى انت دادو الكيرا بها كافر دو ساكو عو كل وحبي كبير دي ملي سيدي دي ماشا وابادكو حكومان تهي تيل وابادكو حكومان تهي ديل وابادكو حكومان تهي كان عينكو عنتو وادكو حكومان تهي انا دحانو سطوالكو حكومان تهي انا شغل قسيون وادكو حكومان تهي انا دو حبي برو وادكو حكومان تهي محا كوهر نولش ادوكو حبي كومي هادين با انسا وح الله وح دورتها مما كويا لماش ها نيكي وح دورانيا وانيكو وح كدن بايا ada wax ala wax ka dambeeyay ciiso oo maanta dhowrtaay kuuma yaalo dawladda waa la wareejay afar baa lagu wareejay wata ciiday samaantay maalba calanka adduun magaalada jibta dhin culba la xun adiguna afartii ina calanka jibta soo qaatay calankii awowgood ku dhinta siitay afartii markii lama sugin haafana war lama sugin nus saac lama siinina jeel ciiso lagu xireen markiiba jeel ciiso la geeyay ha عنفرنا هير كابا مانتا لقرس اي لهايين يوغو سوق مريا مدحوين هو عنفري مدحوين هو عنفري مدحوين اصو سعد وارون ده وارون وارون تود ها وارق هم كي لسي كان دار ماريقو وايو كان دار ماريقو وايو وعنفر وعينك الله سوما استعيسا ويا حالينا ناتي بكاع وحي تري وحي تري او داد كان اصو كعين عيسى كون شربان ذي شيء ولقيم بهاس فردية ولقيم بسعب كوتما ولقيم عن فرب ولا لنا هلا أخت جرعة إلا عيسى لا يتجرعة عيسى على الله مر هذا ذي شيء إن القلب جلادي أنا عن فر ولا لنا وض ورع فر ولا لها ما عن فر أمدد أمدن وعده كوبا ذي عيسى وقولنا عب وعدك الدنيا إن كوكو دماء هكى كوكو دماء مدل كودي أتوكته ولو تشر ملا أبخ ملا أنا بمودي ملا أنا أقول تاريخ ذوين وقاعدين وحلا وحلا يمجرت يجا سواها ترى يجا ودك يجي نقول مدي يجا دك يجي نقول مدي دول كذا أنا قال مال عفريكم مال جبوتي أردن فيلا جبوتي ما جبوتي أردن مال عفريك دك تمام إتابي أي رتر ينقول مدي أنا قال جبوتي نلا مال عفر نلا مال أنا قال نلا مال نلا مال إحدوني يهين عمر قيلو أرحد دانت عمر قيلو صعد واحد نقطرة وكاس أفر بكورج ورد دحين يفولو عرض اسمع العمره وانا دولن كرينتي
waxaan lahay ciiso waxba idiima harin waxa dhowratiinini ma harin maanta waad arkaysin ninkii keliha ee walaa facebook ku qoray een isagu afkiisa ka hadal ilaahay dadka toobe lagu lahaa u naxariiso ee ilyaas muuse dawaale faashash baa loola soo baxay maantana calankii etoobiya qaybta ay ka degaan cafurtu ayaa jabuuti loo horyaacay daaxale bukaaca waxay ku dhawaaqday soomaada nagayn bukaaca xala waxay tidhi maad ogeydeen bukaaca xala waxay tidhi nin ciise ah oo afarasiisna ku afarsaiska importanisma anaga noomaha anugu ku jeerman sheega anigu ciise wada ciise nina caarama dheera haddaan etoobiya ka nimaado iyo haddaan soomaaliya ka nimaado iyo haddaan waddankan u dhalanay jabuuti een ku dhalanan calankiisa leenahay anagu haddaan nahay af waxba nagama gelin waan ku shaqaysan waxay tidhi ninka halkaa fadhiya geliilaha laga soo galo jabuuti ninka booliiska fadhiya ee hebelan marka magacba u bixisadeel magacyadooda la soo boobtaay ee hebel la yidhaahdo yaa habeen dhowto wuu ordayo waxbuu qaadayo muxuu qaadi karaa qof keligii waxba sidin dareys buu xidhnaa doctor wuu baxay hadduu baxana waxaad halkaasuu gaadho waxaa loo malaynayaa inuu maxaane tigre tigre muxuu geyn karayaa tigreega anagu maxaan u geyn karaynaa maxay kusoo gabagabasay dowladda jabuutina tikreegay la jirtaa maxay ka waday soo banaan baxo idinkuna tusa inaad amxaare la jirtin sooma mar kastana bukaaca hadashana waxay tiraa waad aragtin life marka hoosina laa kici faashish baa loo soo baxay hubkii baa la haystaa maanta xale markay hadashay tiri tikree bay la jir anagu ciise haddaan hubkan haysana anaga bilaawihii lagu dagaalamayna naga furay anaga bilaawaana naga furay anaga jabuuti dhexdeeda iyo anfar hadda waa anfar waxaa laxa taajirin oon boqolkiiba halka ahayn iyaa midi nagu gelgelisay iyaa midi nagu gelgelisayo dhiiga yagiina weliba laga soo qaado dowladda lacagta dowladda laga soo qaado nagu sii ra-iisul wasaaru uu yidhi u qaato weliba maxaa la idhaahdaa magti ninka ciise anagu maydka gurantaa noqonay anagu waxaan noqonay falastiin haddaan ciise nahay waxaan noqonay ciise wuxuu noqday falastiin maydkaaga qaado baa nahaysata ha haddaad hadashana jeel ciisea lagu samaystay haddii kalela maydkaaga qaado markaa ciisow waxba inooma hadhine waxbaba aan dhowrina inooma hadhine masidan aan ku jirnaa dhulkeenii wareeg jabuuta ugu dambeysa caloosheenii waad arkaysay maanta ta ka dhacaysa wax alla waxaan haysanaa ma jirtee ma taabaan ku jirnaa mase xiniyeenu yeelanaayo waar waxba ka dhiman mayna eh waynu ku mintidaa beridaa ciisow berida ah wax alla waxaad ka dhimanaysaan ma jirtee soo baxa intaydin hadha soo baxa oo kartidina tusa oo iska celiya dowladdana ilaa jeelka haydinka war maydinka buuxin kartaa gabool kale waa laydin sameey ma sokal fiaad lagu xiray sokal ninkii hadlaba lagu xiray sokal kuu raashinka nagu qaalay lagu xiray raggan xiniyaha le ee madaxweynaan qaadanayna sidanaan samaynayna ciisan laynabay lahaan ciise iyaan dhamayno calankay nagu dhameeyana weliba way siteen ha calankiina nagu laayay iyaa maanta jabuuti lala hoos maray wadada lala orday ha kaartayada lala ordayay war maxaa dhiigii idinka qaada aawe dhalinyartii ciise waay aawe dhalintii ciise aw dhalinta ciise ma soo bixi karaano godad baa lagu xiray mar hore in cumar geelow ilaahay cagaha kaago iyo dowladdiisow ilaahay haydin cidhib tiro ciise ma matashiine calooshi inaad matashiine cadaabtaa la haydin ku guro inkaar ilaahay haydin ku rido ilaahay idankii waxaan caawa idin ka baryaa waxaan cirkee dhuka laga arga inu masiibo inuu ilaahay idin keeno kuwa dowladda jabuuti ku jiro o dhan ilaahay masiibo aan cirkee dhuka tooni jiro ha idinkeeno idinkaa ciise halkaa dhigay walaa ugaaskiinan aad qarsanaysaan walaa labii afar afartanka oday etoobiya noo jooga ciise wixii maamulaya habar balaayo ayaa u kacday ciise ciise waxaa u kacay kuwa inkaaran dowlad waxaa ugu jira etoobiya kuwa inkaaran waxay yidhaa waxaa loo goyo waaran aadankii hadlay eedho ugaaska u sidaa ka joog ayaa maanta waaran loo soo gooyay war halkee tagnaa guban waad bixisay in cumar geelow mar horaad dhiibta waad ogtay guben mar horaa dadka degan siisay dadka deegaanadana degan baa siisay halkii etoobiyana ugaaska yagii intaa uu joogaba wuu joogay intii la qaybinay wuu joogay intii la leynay wuu joogay ugaasna nooma aha anaga anaadii sheeg wax alla wixuu noo yahay ma jirto ugaaskan weli taaseedayna ugaaska dadkiisi baaba-ayaan ugaaska dadkiisii jabayaan ugaaska gaajo ay ku dhinteen ugaaskan dadkiisii soo ururin iyuu ugaasu yahayde iyuu ugaasu noqon haddii ciise la dhameeyo ma boqortooy u haanaya ninkan wuxuu haanayaa ma jirto
واحد هانا يسار عيسو ولا كو جبوتي جوغا ولا كو يتوبي جوغا واحد هانا سين ما جرتو اي انا وغاش نحبنا قما قليل قندنا وحبنا قما قليل حقيل عمر قالوا دولودي سحمة قما قليل انت بوعدوا عيس انت بوعدوا عيس عيس انا ما انت عبت هوسي سيقليانو وحكست وحن نقول لي كريف كلوك هذه تقي اما لو حار تقي عيس نقول عيسى وحي نقضي وحان شنبو نقضي وحي كاد قبطه انه قد الكاتشي نقضي وحي حارقته انه قد الحارين نقضي انا وعيد بملهم هدان إلين هاي هدان وقاس لين هاي ما بابانين ما هوغنين قيد والبران قمعوين قاتش نمدشين هراد نمدلين داتك اقول قيد مهوس شيفين هدان وقاس يقندلين هدان دولة لين هاي هدان إلين هاي ما انت إلا ما تشوغنين هدان عيسى الله شال عيسى الله ما سمستين هدان وقاس لين dadka gaad ma hoos joogeen oo dhulkoogii oo banaan oo afar dhulkala u dagaalsatay artagana nama yiraahdeen oo anagana nooma cagjuleeyeen haddaan ugaas leeno ugaas ma jiro anaa ugaas ma jiro ganda ma jiro dowlad jabuuti inoo joogtaa ma jirto ee masaakiinta shicibka ow iyo wixii maxaa la yiraahdaa qurba joogo aan istaagarsano ilaa maalayn dhigtaba tamar maalayna dhigtaba inagoo isku tashano لكن وحي هبر مسيب لي هدا المقلي جرتين هبر مسيب لي صدق لباتكي صدق كي سنة قدام بيبا عيسى هاي ستا هبر مسيب لي عيسى هاي ستا ولا وقاس كادو هبر مسيب لي أو قنده هو هبر مسيب لي إسماعيل عمر يا دولود هو هبر مسيب لي وحي دولة دي توبي كتير حتى عيسى هو هبر مسيب لي أنا هبر مسيب لي بان وقع هبر مسيب لي بان وقع ضي هدان عيسى وان عذابنا هاي إفكان كو عذابنا هاي دمشاد نوحبنا لما ninkii dhimanayo waa ninkii nolol ka dhimanaya anagu haddaan hadalo tujaal haafana war ma qaadato nus saaca kama qaadato inuu askari uu noo soo dul joogsado uu markaaba jalciisa dhageeyo war maxaa noo hadhan eeganaynaa rag iyo dumarow caruur iyo ciraalow waxba inoo ma hadhin dhalinyarta ciise sheegaya ama jabuuti ha joogaan ama ha joogaan itoobiya ha guban iskaba daawarkeeda ama itoobiya ha joogaano waa dhalinta ciise wixii dhiig lahow kaca bay taagantay maanta wixii dhiig lahow kaca maanta afar waad arkayseen xiniyo halkay dhigatay anaya ciise weyne maanta halkay dhigata xiniyaha afar waad arkaysin caalankii laynagu dilay ee dadkeena lagu dhameeyey saddexdii magaalo caalankii lagu dhameeyey iyaa maanta jabuuti lala dhex yaacay iyaa jabuuti caawa lala dhex yaacay caalankii jabuutina cidan ciise ahayno qaadata waalwaa qolana somalilan bay koodi ka keensantaan ministarada jabuuti caalankii somalilan bay carta ku ordaya caawana afarina caalankay kulahadii toobii iyo lahoos ordays caalankii ciise afartiinina qaatay ee gidaarka fadhiistay ee dhir raashinkaana nagu qaalgareeyay cunto waxaan cunno dadkeedii ma haystaana jeel ciise la geeyey war maxaa inoo hadhay war maxaan dhowranaynaa war maxaan sugnaa war ugaas ma haysano saabo ma baabaaneen haddaynu ugaas iyo ganda haysano maanta ma baabaaneen ma baabaaneen xagga la nooga soo dhacay dhaxanta nogoosha dhabarka allaha ka jibi waxa ciise u taliya habar ma siibale dhabarka allaha ka jibi ilaahay ha ka qabta ciise laakiin ciise inta hadhay dhiig lahow aan kacan horta aan xorayno jabuuti caloosha ugu darane caloosheenna aan bogsiino caloosheenna aan qabanno jabuuti markaan xorayno guban iyo maxaa le galbeed boo iska ima guban iyo galbeedba gacanta baan ku dhigaynaaye ayagoo jabuuti joogaan iska ridno iskuma keen dhammaan dowladda jabuuti labiyo tobanka oday ee ciise ku jira waa wada cadowgeenna ninka dhiidhiya ma arkaysiin nin yidhi afarba waad halkaa marasa maxaa ciise loo xidhay maad arkaysiin waa maya afarta inana yidhi waar dadka raashinka jabuuti noloshaa lagu qaalgareeya ee calanka jabuuti saad u sigataa calanka jabuuti ninkii qaata jeel baa lagu xiray waana ciise unda cid kale calankaa ma rabto cidan ciise ahayn oo maanta calankii jabuuti rabtaay ma jirto waayo shalana anagunba u dhimanay toddobiyo toddobaatankii ragay u dhintay xabaal u galay boqolkii oo boqol ciisaan cid kale may tarraxayn maantana ya kuwa calanka sita ee huwani waa ciise un kuwa maalkoodee nimcadooda maanta la siinayana waa waxa weeyaan cusbayah iyo canfar ciise kuma jiro ciise baktigaa u xalaala ciise waxaa lagu xukumay dil ciise waxaa lagu xukumay hadduu hadlo in la xidho jeel ciise la geeyo in gaajo lagu dilo kanaaco lagu dilo haraad lagu dilo guryo jajaban la geeyo magaalada laga raro waddankaba laga raro xitaa warqadaha laga wada gurto laakiin ciisow ma isku tashanaayo innagu intaynu isku tashano cadowga ciise
jabuuti buu joogaa wuxuu joogaa dirdha buu joogaa waa ugaaskeen iyo gandaheena iyo dowladda jabuuti isku keenta shatay ma iska ridnaa ciisow aan iska ridna cadow wayna haysta aan iska ridno waa cadow ciise waynoo tashadeena aan iska ridno intay tamarteena maalana dhigtaba aan iska ridno maanta canfari ya maanta canfari may dhexla raacdeen calankii lagu laayay garba ciise maalinta kale 800 lagu xasuuqay jabuuti lamay hoos ordeen lamay ordeen hadday dadkii noolaa maanta jabuuti jooga laakiin waxaa jabuuti jooga nin la baxdilay nin la baxdilay nin gaajo u dhintay nin haraad loo xiday nin gaajo loo xiday nin kanaca loo xiday oo meel baas lagu xireeyey hadduu hadana jeelka jeel ciise la doonayo unbaa jabuuti fadhi markaa yaa sugnaa ciiso yaa inoo maqanaan ilaahayahay ciiso ciiso aan isku tashanno aan cadowga iska ridno dowladda jabuuti waa cadow se u dhantay aan iska ridno maxaa la ugaaskan aan iska ridno gandaha aan iska ridno wax habar masiibalay oo dhan aan iska ridno habar masiibalay aan iska ridno waxba inooma hadhin ciiso waxaan dhowranaa ma jirto maanta waxbaba gacanta kuma hayno falastiin baynu nahay maanta falastiin baana dhaanta oo dhulba haysata inagu dhulan haysanaaba ma jirno meel kasta waxaan ku nahay qaxooti hadduu ugaas ku naxayo hadduu ugaas ciise yahay hadduu inuu maxaa nolol haysto uu hayo ciise uu naf iyo naruuro hayo muxuu dadkiisa u ururin waa waar waxaan ku meeshan maxaa la gobolka city waxay la mid tahay maxaa la idhaahdaa gobolka ogaadeenka in cagjar xukumo iyo gobolkan waa isku dhaqaale dhaqaalihii dadka xalkee la geeyey lacagtii xalkan xalkee la geeyey dadkana burjad bay leeyihiin meesha lagu sida qaxootigii gidaarada la fadhiisiiyey lacag bay leeyihiin dhaqaalaha jigjiga waa qaatay dhaqaalaheeda dir dhaba la siiya iyo qoobtan ciisaha ay maamulaan awda dadka lacagtoodii aa ugaas kuu hadli lahaa aa kuu soo xiran lahaa aa kuu soo ururin lahaa aw kii u nixilaa ma jira dee ugaasku maalin kaliya ma tacseedaye dadkaa dhibaataysan meeshay joogaan ee maanta qaxootiga ku yihiin waar miyuu ugu tagay inuu ugu tagayahay oo meeshay dhibaata ka dhacdaba tagaahayd ugaasku uu dadka ugu horeeyo uu dadkiisa soo ururiyo uu maal iskugu keeno uu dhibaatada haysa 24 ka saco ka hadla isagu ciise ugaasu yahay dhibaatada ciise inuu ka hadlo maa meesha loo doorto soo ma awda muxuu ka hadlayaa kama hadlaya dee kama hadlayo wuxuu leeyahayba ninkii ka hadlay hadda waa aadankii ka hadlay dhibaatada aadan alaale iyoba waar inuu gowdhi soo xiro markaa iyo annaga ugaas nooma hadde annaga ugaas nooma aha annaga koon gandahan awlaba meela soo dooran afartako iyagaa soo doortay odayaashan iyo ugaaskama waxaa la arkay maalintii ugaaska laga hadlay iyaa la arkay maxaa loo arki waayey markii 3 magaalo lagu weeraray waar maxaa loo arki waayey markii 800 la leenay waar maxaa loo arki waayey markii dhulka la saxiixay waar maxaa loo arki waayey markay dhulka bixinayeen waar maxaa darajo loo siiyey raggii dhulkan bixiyey waar maxaa dib loogu doortay raggii dhulkan bixiyey war timir lafaa ku jirto dee ugaaska laftiisa far baa ku godan ugaaska laftigiisa far baa ku godan far baa ku godan ciisaha iyuu ugaasu yahay laakiin haddii ciise baabo dee ayuu ugaasu noqon mise wuxuuna leeyahay ciise runta sheega mise wuxuuna leeyahay anuu waadi ka dhargo dhaqaalaan ka qaato ciisaba ma rabo oo waadi ka lacagaysa muna leeyahay waa dhaqaalaan ka hela mulale dhaqaalihii dadkan masaakiinta geedka hoos fadhiya awde aw dadka hoteelada dadka maxaala eerboodada dhisana ee dhakhtarada ugu dambaysa haysata inagiyo jigjiga iyo maxaala gobolka sita waa isku dhaqaale dhaqaalihi sita loogu talagala aw muxuu odhan waaye waar dadkay maxaala dhulkooda aad ka soo saarteen raashinkoodii cuntadoodii aw waar heedha wax kale iska daayo magaalada dirdhaba ciise leeyahay 100 milyan oo bira soo wixii laga qaadabaada daraatool wixii laga raray ee raashinka loo raray cadowgeena cafar loo geeyey soo yaga maha ee dhar loogu iibiyey ee dawayn loogu iibiyey ee lacagnimo loogu geeyey soo dadka cafartaa maha marka haddayna ugaasku wax loo ogeyn maxaa annaga maxaa noo keena annagu diri dhaba annagaa iska leh in cafar looga adeego maxaa keenaya de far baa ku godan ugaaska laftigiisa far baa ku godan waxaa laga sheegayaa runa waxaa laga sheegayayaa runa ninkii ciise u hadlana in la xidho 100 geela la ganaaxo yaa jeelka la geeyo waaba caynkaada annagu haddaan ciise nahay meeshaan doonaba haddaan joogno 3 qaybood aan u dhalanay tu jeel ciise hadduu hadlo waa jeel
ciiso way la laayo ciiso way la dilo waariga daayki yidhaahdana jeelka la geyni war ciiso sanayna ma anfacdo aan cadowgan iska ridno aan cadowga meel kasta inoo jooga iska ridno innaga waxba inooma maqna ceela inooma maqna inooma qodna cidna inooma maqna innagiiyo tamarta halka inoo dhigto tolkayow iyaa leh ciiso midooba oo cadowga u tashada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu